sideed qof ayaa la xaqiijiyey inay maanta ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay ismaamulka migoori shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari xamuul ah oo bariis u waday magaalada xadka ku taale esibiniya darwalkii waday baabuurka xamuulka ah oo isaguna geeriyooday ayaa lumiyay xakamaynta gaariga sida ay sheegeen dad goobjoogayaala dhowr qof oo kale ayaa iyaguna ku dhaawacmay shilkaasi iyadoo saddex ka mid a dhaawacyaduna ay xaaladoodu liidato dhanka kale afar iyo toban qof ayaa iyaguna lagu soo waramayaa in loola cararay isbitaalka jaramoga oginga odhinga ee magaalada kisuumu kadib shil ka dhacay e agagaarka mambaleyo oa ku teedsan waddada iskuxirta kisumu iyo kakameega subaxnimadii hore ee saaka afar iyo tobanka qof oo uu ku jira darawalkii gaariga ayaa loola cararay isbitaalka kadib markii gaarigii rakaabka ahaa ee iyaguna ay la socdeen u waddada ka baxay sida laga soo xigtay laamaha ammaanka gaariga ayaa ka yimid aya kakameega ka wuxuuna kusii jooday magaalada kisumu waxaana la sheegay inuu gidaar ku dhacay kaasoo ah iswaydaarka ama raandnaboodka mambaleyo kahor inta uusan ku dhicin gaari kale oo taagnaa waxaana dhaawacmay dhammaanba rakaabkii saarnaa gaariga dadweynaha ay raacaan ee loo yaqaano mataatuuda maamulka isbitaalka jaramooga oginga odhinga ayaa iyaguna sheegay in inta badan dhaawacyadu ay xaaladoodu wanaagsan tahay maxamedcbaardiiry c b a nrbi